اوكي، قيبتان وحا قادنا وحا الله افريج العلسك نقطك العلس ايان قادنا هو اسفو درك بوندوي ماذا بواكتان لقاتي ولو قيبي انت بوغي ايقوال ايان ايا وحا ندورنا ايا توتولك ايقوال توتولك ايا ندورنا ايا سلاش لو قيبي سلاش عواي بوغيبي وحا وقيبنا مكبيقى بوغي كو لاوي سدح أفضل شن بوغمانو شن أيا وقيب سن أيا انت را دامر ودورنا كان كرو بسوطيدة نحاك ترجمة زاع العلس كان ويحي قمتن كبطو واباسي واي ويحي قمتن كيرادنا وادعي العلس كان سوف ترجمة معانا ناي إيقوالا يان لها يا توتل كأولو قيبية إمسا بوغواي وشن بوغ نمبر شن wuxuu ku darayaa totalka totalka inaa ka reebtaa la qabaa kan waxa waa hadda waxa waa maano h5 maano h ma g5 ka dhiga markaa g ka dhiga inta click dhe hadda sun jeeda click dhe hada til g ku beddel idi maala in tara dhe markaa maal sa hadii average ka saa taabato waxa soo dooraa waxa dhan geeskan dooro wadadaas waxaa ka fudud dooro galay dhe inaan qorno equal average equal average table dhe asa istamaysiray baadoo qorayo equal markaa dhaado average a v e r markaa dhaado soo baxaya table asa ku sameeyaa hadda qosku furay dooro buugu ugu horeeyo shifti waxaa la qabanaysaa calaamad L ku dhagan buug ugu not totalka ayaa buug ugu dambeeya dooro kadib macnaheena shifti lambar sagaal ebel dee marka soo xer ide sagaal dhibic labo qof ugu laati sagaal dhibic labo qof ugu koreya keen maano geeskan dheh marka calcelis waxaa ogaan kartaa dad qaar qonto inay ka mid yihiin dad qaar soddii sagaal todobaatii sideed soddii todo lixdan iyo celceliska marka sidee u toosinaya marka maanta waxaan qaadanaynaa qaabkii u toosinaya dadka qofka ugu buundada badanaa rabaa inaa ogaado qaabkii u toosinaya marka celceliskaa dooranay kadib meeshaan dooro etsanugida dooro macnaheesa largest qofka ugu buundada badan mid kugu yar smallest xalla qof ugu buundada yar mid kugu weyn marka anaga celcelis waxaan diyaarinaynaa celcelis si ardayga markuu imaado oo u arko qofka ugu buundada badan si iskugu xigaan si u kala buundo badan yihiin in loo diyaariyo waxaan dhaynaa sort a to z kadibna sort large to smallest okay dema yaa ugu yar laatii sagaal yaa ku xigo soddii todo yaa kusi xiga soddii sagaal konton lixdii kow todobaatii sideed intaas aynoo joogin daa casirkan casirkiisa xib kuma dalmo sidaa iyo